بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله سوما ليد ميلة جوكتان بإله سبحانه وتعالى يدكوا أما يلو عدي لبنبك الله كقادر عدي دن لأله وفيه انت باهن الله الدايقو انت بكتا الله بكسي انت لما الله نحرستو والدين تن الله نحرستان نير الله نوغدب نحرستو دالك دينتا دادك يدولد نمدبا إلهي سبحانه وتعالى ينوبد بادي همباليو أمبادة الصوماليات ميلة جوكتان با ونقبطين تهوبك والا قاضي يعني هذا مش حرد أقول لها هذا كله فن لها مش حرد وأقول وحربا أكريا هل المسألة هديا حسن الشيخ قاعد صن لها ما أنت هل قضب كريا قاعد صن لها وحديه لها كان بين كاقياها الصومالي هشيس أدون كان هشيس لها وحكو بدشا الصومالي هشيس أدون كان كشكي صن أما أدون كأقول لها وحكو فرح صن هاي آدي آدنا وحكو فرح صن هاي روتينا على سوكو بكرين قيرا إقاهيسا إن chapter 7 qayb tii ugu weynayd leena ka qaaday ana qabateynta hubku macnaheedu waxa weeye dal madax banaan ma tiid markii ana qabateyn laga saaro marka waydiisareysid nin kale oo ajnabi ka ah oo aan dalkaaga u dhalan oo dan ka lahayn ay waydiisareysid qoriba rabaa inaa soo gato oo kulay xagee dhigaysa waxa markay reaction kala duwan iyo anaga islaynayna hadaan doonaan islayno oo hubkaas aan soo gadanaas waxa la rabaa madaxweynuhu inuu ciidanka focus gareeyo maadaama hubkii loo ogolaaday kuwa amisom oo jooga waxay u wataan in laga iibsado maadaama cunaq qabateyntii hubka la qaaday deynkiina la qaaday 13 bisha oo Soomaaliya ay lacag deynay intay qaadato hub gadan karto lacagtan u baahanahay oo dhan intan qaadano kulligood hub aan ku gadano Abiy Ahmed waxaan leeyahay maanta maxaa dareemaysaa xoog baan ku qaadanayaa ilkaan ka gureyna soomaalidii ragga ahayd libaaxyadii afrika oo mar labaad hub la siiyo abiy axmed iyo nikil oran jiray cali dheere tuugtii khayniinta ahayd khawaanadii ku wareegi jiray magaca diimeed oo mooryaanta ahayd oo dadka boomi jiray shabaab lama yiraahdo ugus baa la yiraa ugus ururka gumaadka ummadda soomaaliyeed haa dareemaysaan hubka adduunka waynaan soo gadanaa dadka shacabka oo soomaaliyeed meel ay joogaan baa inay taageeraan dowladda waxaan ka rabnaa marka kow inay ciidan xoog la dhisto hadda waa in la qoraa maadaama deynka la qaadayo cafiskiisii oo dadku ay dhaqaale helay dalku dhaqaale helayo insha allah waxaan rajaynayaa hadda koor baan sheegay 3 sannadood ilaa 4 sannadood inay ogolaadaan UN to marka deynka la qaado IMF ta iyo World Bankiga inay sii wadaan taakulaynta iyo taageerada dowladda maadaama aysan weli isku filnayn kow marka waa in ciidan badan la qoraa labo waa in ciidanka aad loo tababaraa 3 waa in hub la soo gadaa ciidankaas waa in la geeyaa gobol kasta oo xuduud ku taalo ilaa Sayla iyo Lawyacdo ilaa Kismaayo waa in la geeyaa ciidanka qaranka Soomaaliya oo difaaca iyo xuduudaha iyo boodharada shaqo kale aan lahayn ciidankaas oo dhowr 100,000 waa in la gaarsiiyaa maxaa 12,000 sheekadii Ingiriisku watay 18,000 ahayd waa taan jabinay oo jiirnay hadda waxaan rabaa marka dawladdu inay ka shaqeyso inay ciidanka dhisto ciidanka mushaharka loo kordhiyo laga qaado cunaqabateynta localka hoos saaran in laga qaado in si fiican niyadooda iyo moralkooda loo dhiso wallahi shabaab baan joogi kara waxaan kaloo la rabaa oo qodobka labaad badda in la soo gado maraakiibtii dagaalka oo badda ilaalin jirtay UNAFOR go home bye bye Felicia sidaq saleh madaxweynuhu awal hadduu miskiinahaa baqayay baqdintuna ka keentay soomaali adduunka heshiis laha waa inuu yidhaaha soomaali adduunka oo shaqaysanaysa waxna isweydaarsanayaan ninkii wanaag noola yimaadana wanaag uu abaalgudaysa mutual respect mutual interest kenya iyo ethiopia dib u liqaa hunguriyinii ahaa baddayada iyo xeebaha iyaga iyo khayraadka iyaga inaad xoog ku qaadataan tan caqliga ah oo lagu soo gelayo meesha la yiraa EAC jawaab aan u heli doonaa anigu taa u dabaaldegi maayo waana sheegay sababta waana ka bixi doonaa insha allahu tacaala kenya iyo ethiopia hungurigooda dib hawliqeen soomaaliya is not for sale
مانا هامال لا ادرب تغادر كرتو We are back baby وصول لاباني Lions of Africa لباحية افريكا ونس بالين احترامي تري ان شاء الله تعالى وسوء شينا ازدن يكرام دينا وركا فرحد لي وكدير صدي وحافل يقف كستو صوماليا او موادنا او صومالي نيو قلبي سكوترتو ديجي سديج موادية قبيا لدى وحيا ما يركا هو دتك الوكالك حيانا ايسن معنا او صومالين إنه قد يدعم كفر حيسون الدويني وحيابها يرير كواسواس كاهو واسلين النائب ولي أنا اسلين تبني حقنا واسلين تبني سو ماركيس ماركا أليس دينو إنه أنشينو أن صاحبنو بدعوينو هكاش غيرو داد كيشيسيو نين مدايا النقضو السكان أمد أودن هرمود النقضو ماركيسا حيابها خلخلدن ولوكال كالا صحو كدبنا إنه هلأ أينو وجهنو دولدنو dowladnimo aanu baahanahay chapter 7 peace peace buu chaabay hadii deenkana la afiyo een raqabtayntiina la ina ka qaaday een waxa ku xigtaa amisom iyo ciidamadeeda inaan kala wareegno hubka ay haystaan maadaama la ino ogol yahay hubina haysano kadibna aan iska fasaxno ajnabiga aan dibadda isaga saarno somali case somaliyeed somaliyana ay maamusho aan noqono marka markale madaxweynow waxaan noo tiraahdaa hadan shacabka somaliyeed een taageersan wadaniyadda iyo Soomaalinimada Soomaali heshiis adduunka aan heshiis lahayn cidii aan heshiis lahayn oo dhan adduunka iska fiirisa cidii heshiis lahayn aan heshiis la cidii kale aan u joojin Soomaaliya oo xor ah oo madax banaan inta kaliya ay idhe Soomaaliya oo iyaduna heshiis wada madax banaan oo caalamka oo dhan ka madax banaan ninna aan u joojin inta noo dhex galiya marka kalmadaas aan oranayaa insha Allah ee hanbal iyo umada Soomaaliyeed hadaanu dalbanayna biitsadii dabaaldega ari ciyaalkay aan ku dabaaldeg lahayn aragbateynta hubka markii la qaaday ee waxaan insha Allah ka fakaraya hadaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ku nool caalamka diyaaradii ugu horeysay oo dagaal ee Soomaaliya ay gadato inaan anagu gadno hadii la akhri loo arsku dardarsano shiriwaadkay oo gadno Soomaaliyeed dawladda ayaan garab istaagno habadan qofku markuu wax wanaagsan sameeyo waa lagu garab istaagaa Xasan Sheekh gool buu arintan ka keenay waa ku mahadsan yahay waana ku garab taaganahay waxaan leenahay good job shaqo wanaagsan baa qabatay ku soo markaad wax fiican qabatid waxa ay ugu ballan inaan ku garab istaago intaas aan oreyo billahi tawfiq